وأذكتها يا مصر قلمها إن حل دبانك أنتو ديارة قاتها رجيسة كتجو أما برعتها جو أما عرقابتها جو أما بورة متها جو أما دجان كست تقول لك استوى ما يشكو تعلتها جو سو وصو أركو وياه يضروف هذا كي ومثل يا يكون ليهن رنتي جسني ما فر بدم باكو شرت كل أنا جواي جسني ما كل فرد جو حلمه حل دبان هذا وحى لفرائن دجان ذي كون نقدان عادتك الظروف هذه صار أجان وحكم متهاي ظروفها دجان كني ديري هاي deegaanka kale kala waxa kamida marka waxa la yiri nin durbaan qaatay ilaaq dalbe ta guuleed baa laga rabaa inuu la yimaado dhabaradeeda iyo kartideeda iyo adkaanshaheeda dadka runtii loo adeegayo ee matala matalayaana kaalin weyn bay ka qaadan karaan inay hawsha u fududeeyaan oo sidee ugu fududeyn karaan waxay ugu fududeyn karaan iyadoo la fahmo oo riwaayadii kala maan waxaa waxay ino soo koobay nimankii halkan hadda riwaayada ku metelay hadii inta la helo xafiiskaasi waa furnaanaya oo shaqeynaya xafiisyo kale oo fara badan waa furmaya ki hadii telefoonka qaadku barqinkii soo dhaco xafiisku wuu xirmaya adeeg rasmi ah oo shaqala raba in runtii la qabto waxaan rabaa runtii aan yar dul istaago matalada oo laga hadlay mataladu dhinacyo badan iyo wajiyo badan bay leedahay mar waa afkaar iyo fikir in dad lagu matalo marna waa adeeg in dadka loo khidmeeyo oo loo adeego oo meelaha xafiisyada iyo meelaha aan codkooda iyo warkooda iyo ra'yigooda gaari karayn la gaarsiiyo maaha kaliya in qofka baasaboor laga damiintee mararka badan inta fikirka iyo afkaarta la soo ururiyo inta xafiiska la yimaado in fikirkaasi uu golayaasha siyaasadda aado oo doodiisu ay halkaa tagtaa iyadana ka mid ah matalada oo runtii u baahan yahay loo baahan yahay in la fahmo weliba deegaanka hadda aanu ka hadlaynaana duruuf gaar ah ayuu ku jiraa xildhibaanka halkaa ka soo jeedana duruuf ka duwanta xildhibaanada kale ayaa ku gadaamin saddexdii arrimood ee xildhibaanku u igmanaa guuleed sheegay waxa raacda oo iyaduna dhaqan ahayd guddoomiye abshirona waa joogaaye marka kal fadhigu xidhmo xildhibaanada waxaa la faraa inay deegaanadii ku noqdaan oo dadka duruufahoodii soo eegaan waxay ka mid tahay practice-ka iyo curfiga golaha intuu goluhu furan yahayna golaha la joogaa marka fasaxa la yeena waxa fasaxa loo qaata in la nasto maaha waa in deegaanadii lagu noqdo oo dadkii lala soo noolaado duruuftooda la soo arko dabadeedna hadhow toolana warbixin golaha lagu soo celiyo duruufaha deegaankani dheer yahay deegaanada kale waxaa ka mid ah waa adag tahay ama suuragal maaha in xildhibaanku intuu diyaaro qaata hargeysa ka tago ama burca tago ama ceeregaabo tago ama boorama tago ama deegaan kasta tuulo kasta oo meesha ku taala tago si uu soo arko waayaha iyo duruufaha dadkii uu matalaya ay ku nool yihiin marka waa inay lala yimaadaa waddo kale oo taa lagu daboolayo xafiiskani markaa wuxuu ka mid noqonayaa meelaha dadku iyo ay iska soo gaarayaan deegaanka la kala qoqobay inay dadkii halkan iman karaan intiinani sambal waxaa u tihiin dadka deegaankeenni jooga qof kastaaba deegaan iyo qoys iyo guri buu ka yimid duruufihii inay meel lagu soo celin karaa jirto oo meel la iska gaari karo siyaasaddii iyo dadweynihii iska gaari karaan inay suuro gasho ayuu runtii markaa u yahay markaa duruuftaa gaarka ahay ku gadaaman buu wax weyn ka tarayaabaan aaminsanahay marka waan dhiirigelinayaa runtii aad baan u dhiirigelinayaa u bogaadinayaa guuleed waxaanan runtii ilaahay uga barayaa inuu hawshaas culus uu xambaartay isaga oo hadda wax ku qasbaya aanay jirin oo dhaqankaasi aanu jirin inuu alla u fududeeyo waxaanan kula dardaarmayaa inuu filashada weyn ee uu abuuray inuu ka dhabeeyo oo meeshaasi ay noqoto meel wax weyn ku soo kordhisa xiriirka dadweynaha iyo dadka matalaya ama siyaasiyiinta intaasaan ku soo gebagabaynayaa.